madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxa uu ka dhagax dhigay mashruuc horumarineed oo dawladdu halkaasii ay ka hirgelinayso. Cali Dhoolayar ayaa halkaasii ka soo warramay. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo booqasho ku jooga magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Hayland ayaa halkaas ka dhagax dhigay mashruuc isugu jira 100 guri oo loo dhisayo dadkii xoolahooda ku waayay abaarihii iyo waddo isku xiraysa magaalada Dhahar iyo deegaanka Sheerbi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdillaahi Xirsi Timacadde oo ay wasaaraddiisu hirgelinayso mashruucdan ayaa sheegay inay Dhahar nasiib u yeelatay labadan mashruuc. Dhahar saaka waxay nasiib u yeelatay madaxweynihii inuu u dhagax dhigo 100 guri oo loogu talagalay dadka xoolihii ka dhamaadeen iyo waddada Sheerbi ilaa Xigarool oo Dhahar ilaa Sheerbi ee wasaaradda arrimaha gudaha ay mashruucaas kharashkiisa bixin doonto. inta kalena haddaan isku tashi aynu ama aynu ku bixino ama madaxweynuhu meelunu ha saaro haddii la dhahay weeye marka nasiib baa u yeelatay in labada mashruuc ugu horreeyay wasaaradda arrimaha gudaha fulinayso Dhahar laga dhagax dhigo. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdillaahi oo ka mid ah simada dhaqanka degmada Dhahar ayaa dowladda uga mahadceliyey mashaariicdan ay hirgelisay. run ahaantii waxaa xusuus mudan goboladan Hayland iyo Sanaag madaxweynuhu mashaariicda uu qaarna fuliyey oo hadda gebagebo ku dhow qaarna uu maanta dhagax dhigay oo ah infrastructure-ka kaabayaasha dhaqaalaha dariiqyada wadooyinka laamiyada goboladan tan iyo xorriyadii 1960-gii ma soo gaarin maanta ka horow. xaqiiqda wanaagsan aad baan madaxweynaha iyo dowladdiisa uga mahadcelinaynaa annaguna insha allahu wixii dhinaca iyaga iyo karaamka iyaga ah waxaanu ku dadaalaynaa haddii alla idmo inaanu dadaali doono oo aanu arrimaha qaybta aan ku leenahay aanu ka qaadan doono haddii alla madaxweyne Gaas ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ku ammaanay shaqada ay qabatay isla markaana mashaariicdan ku tilmaamay dadaal dhab ah. wasaaradda arrimaha gudaha maanta bilad baan siinaynaa insha allah sababta waxa weeye 100kii guri iyo qaybtii faceki koowaad ee waddada oo ah Sheerbi ilaa Dhahar in iyagu ay lacag waxaa baranay $3 million oo ka qayb qaadanayso dabcan inta kalena waa dhamaystirin anaga dhamaystirin doona ilaa Xingolol hadii ilaaha yiraahdo marka mashruucaas waa dhaqaaqay waana bilowday cidii diriya u malaynayseena waxa weeye waa dhab weeye. ugu dambeyn madaxweyne Gaas iyo wafdiga la socday ayaa u ambabaxay magaalada Qardho. Cali Dhoolayar wararka telefishinka RTN magaalada Qardho.